السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كلن تونا سنكون سو دواد برنامج كان دبقال كعيارها وان ديرد كسار دونا معلومات كجبه هنتين الليغا اسبين مالن تقول دم بس لو كلا بحاي ايه سو كلا شيء كوين حيس بدن سجار وحنا في لندن لبدا كل الليغا اسبين قو امين دونا كلن كعديت مدريد سفر وين كو حضري الفلدوليد ايه سو كلا مركي ان فيرن كلن كريال مدريد يقابل فلريال labada kooxood Madrid ka dhisan farqiga u dhaxay waa laba dhibcood waxaana sareysa kooxda Atletico Madrid Simone kooxiisa heeb boqonay Real Madrid kulanka bilaaban doona 7 fiidnimo xilliga geeska Afrika daawadayaasha qiimaha badan Team News ka akhbaaraadka markii aan Fernando Simone kooxdiisa kulanka waxa ka maqan Steven Savage oo dabcan ganaax ku maqan iyo Thomas Lemar oo dabcan dhaawac ku maqan ama shaki la gelinaya shaxda kuwa soo gali karin saadarta Simone kooxiisa ay ku soo gali doona Oblak oo goosha qaban doona Hermosa Philippe Jimenez ay iskaashan doonaan Raski Trippier waxa noqon doona labada garbood Saul Nigos Koki Laurent iskaashan doonaan halka Correa Suarez ay noqon doonaan dhanka weerarka Atletico Madrid 83 dhibcood in la xil caalamkan waxay la kulmay 4 gool daro oo kaliya 22 kulan la badiyaan 8 kulan barbardhac ay galeen Real Madrid waxay ku jiraan kaalin 19aad waxa waajib ku inay guuleystaan kulankaas ay u badbaadaan 32 dhibcood ay leeyihiin 16 kulan laga badiyay 16 kulan barbardhac ay galeen 5 kulan kaliya badiyaan ciyaartan shabakadu isku dhex ku saadaalis kooxda Atletico Madrid oo safare in ay 2 gool ibar ku badin doonto horyaalka ay qaadi doonaan sababta kooxda Real Madrid 17 kulan ay u sida liga Spain ciyaaran naadiga wax guul ma aysan gaarin xaalka ku xun halka Atletico Madrid dabcan waqtigood ugu fiican ay ku jiraan oo ay u baahan yihiin guul inay gaaraan si horyaalka gacanta ugu dhigaan daawadayaasha qiimaha badan kooxda Atletico Madrid waxa u diiwaan gashan 17 kulan ee ugu dambeeyay dhammaan tartamada kala duwan la ciyaareen kooxda Real Madrid 17 kulan oo kamid ah guuleysteen waliba 7 kulan shabaqooda difaaceen sida darteed waxa la leeyahay marka kooxda Madrid ma hayaan tabar isaga dhicin kara naadiga Atletico Madrid inkastoo wax kasta kulankan laga filan karo dhinaca kale marka la fiiriyo hoggaamiyaha Atletico Madrid Luis Suarez ciyaarad ka hoodash 20 gool ciyaarahan ku soo xig waa Laurent 12 gool dhalshay halka Correa asiga dabcan 8 gool ina caawinta waxa ugu sare Laurent 17 caawiye Gareska 9 gool caawiye Correa 8 gool caawiye markuu xalay saddexdan ciyaartoy ay ku xeen daabant xil ciyaaradkan la Liga Spain gacantina ku dhigan Atletico Madrid bandhiga gudaha garoonka ay caawa ka sameyn karaan ina akala markii aan firno kooxda Real Madrid garoonkooda jooga waxay qaabilayaan Villarreal isla tadawada fiidnimo xilliga geeska Afrika kulankan bilaaban doona waxay dabcan niyad ku hayaan oo kaliya in la celiyo Atletico Madrid oo barbardhac lagu celiyo hadii ay guuleystaan isku dhibcay noqon doona markaas Realka ayaa qaadayaan sidoo kale hadii Atletico Madrid laga badiyo oo Real guuleystaan Realka ayaa qaadaa marka Real waxa waajib ku inay guuleystaan sidoo kale Atletico loo celiyo Team News akhbaaraadka Real markii aan firno ciwaanka waxa qaadanaya Sergio Ramos oo kooxdan dib ugu soo laabtay inkastoo dabcan Hazard gabi ahaanba laga reebay maadaama Jugger uu qabnaa kala Toni Kroos wuxuu kaga maqan yahay COVID-19 Dani Carvajal iyo Soko Lucas Vasquez iyo Mendy wuxuu ku maqan dhaawac muddo dheer dhinaca kale Rafael Varane asagana Jugger uu qaba laakiin waxa la rajaynayaa kulanka inuu ciyaari karo shaxda macquulka markii aan firno Madrid ku soo gali karaan goosha waxa uu qaban doona Courtois difaacadu waxay noqon doonaa Ramos Varane Militao iyo Nagy sida u badan tahay Valverde Casemiro Modric iskaashan doonan halka Vinicius Benzema iyo Rodrigo weerar ciyaar doonan kooxda Madrid kaalinta labaad ay ku jiraan Atletico dibcood ee xil ciyaaradkan 4 gool daro kaliya la kulmeen 9 barbaro iyo 42 badiyeen Valverde waxay ku jiraan kaalinta labaad ay u dagaalamayaan inay booska iyo Europa League ku dhameystaan kaalinta shanaad ama lixaad kooxdan waxay leeyeen 18 dibcood 9 kulan laga badiyo una Emery kooxda xil ciyaaradkan 13 kulan barbardhac ay galeen 15 kulan guuleysteen kooxdan sidoo kale tan finaalaha iyo Europa League joog arbacadan la ciyaaray Manchester United Valverde markii ay la fiirsho goosha uu qaban doona Asenjo difaacadu waxay noqon doonaa Albiol Torres, Espiton iyo ninka lagu magacaabo Gaspar sida loo badinayo halka Trequaris Keboa iyo Barreiro iskaashan doonaan Mourinho, Bakke iyo Gomez dhanka weerarka noqon doona si u badan tahay. Shabakadu score kulankan waxay ku saadaalisay barbardhac xaalii halni ku soo idlaan doonto inkastoo Real Madrid aan biitan 17 kulan ugu dambeeyay haddana waxay leeyihiin kooxda Villarreal oo 2 kulan ugu dambeeyay guuleysatay shabaqooda aan la gaana Liga Spain waxay u baahan yihiin guul si ay ugu dhameystaan kaalinta lixaad marka hadii ciyaartan saadaasha barbardhac ku soo idlaato waxay ka dhigan tahay Zidane iyo kooxda Real kuwa ku daayay oo Simone kooxiisa u dabaaldegi doonto Karim Benzema Real kaashan xil ciyaaradka labi 20 gool kan ku soo xigay Madrid jooga goolasha waa Casemiro 6 gool kaliya la Liga Spain ka dhaliye halka Asensio waa asagana 5 gool dhaliye ina caawinta marka la fiiriyo Toni Kroos ugu sare 10 caawin uu sameeyay kulankan ma ciyaarayo Benzema 8 caawin uu sameeyay Vasquez 5 caawin marka xil ciyaaradkan dhan Real Madrid wuxuu ku xeyn daabanyay bandhigga uu sameeyay Benzema maadaama 20 gool dhaliye 8 caawin uu sameeyay ina Villarreal waxa ugu sare Gerard Moreno oo 23 gool shabaq koobsaday halka Bakke Alcacer ku soo xigay 6 gool dhaliye kaliya Carlos Bakke wuxuu dhaliyay 5 gool ina caawinta waxa ugu sare Trico
Forest oo dabcan 7 gool caawiye, Gerard de Mona 6 gool caawiye, Barreco asigana 4 gool caawiye, marka Mourinho kooxdan ugu sareeyo oo 23 gool dhaliye iyo sidoo kale 6 caawin sameeyay, sidaas darteed ay ka dhigantay marka Benzema iyo Gerard de Mourinho ayaa kulankan go'aamin kara. Aragtidiina ka dhiibta in akala Barcelona waxay u baxayaan kooxda Eber kulankan ciwaanada waxa ka qaatay ninkii Messi ahay oo iska tagay fasax qaatay sababtoo ah Liverpool wuxuu ogyahay kulankan natiijo kuma xirno hadii ay Barcelona guuleysto horyaalka ma qaadayaan oo waa laga tagay horyaalka wuxuu ka dhaxay Real iyo Atletico Madrid sidoo kale tan gool dhalinta Liverpool lagu ma heesto maadaama dabcan 30 gool uu leeyahay ku soo xigana waa dabcan ninka lagu magacaa Gerard de Mourinho oo 23 gool marka gool dhalintii uu la tagay Messi marka fasax iska qaatay kulankan ma ciyaar doono oo ciwaanada Messi qayb ka yahay bal markaana soo qaadana daawadaash qabada maqaal ee soo dabcan shabakada Marca oo ku aadna Real Madrid iyo markii la soo gaaray final dhiga la liga Spain marxalada kulmay marxalad 17 jeer diwaan gashan Madrid horyaalka waxay qaadeen 34 jeer taariikh ahaan waxay raa markii sanad ku guuleysteen laakiin waxa la taasi dhibaato xoogana ka hortaalo maadaama Atletico Madrid ka sareeyso sidoo kale Real Madrid horyaalka difaacaneysa waxa ugu dambeeyay sanadii 2008 maadaama markaas 2007 laba sano isku xigta qaadeen wixii markaas ka dambeeyay Madrid ma aysan u soo rageen laba sano isku xigta horyaalka inay qaadaan xil caalad ka hor qaadeen kan ma qaadan doonaan si u qaadan waxa la mucjiso u baahan yihiin in Atletico laga badiyo amar bardhac lagu celiyo ayagana ay guuleystaan hadaba taariikh ahaan markii aan fiirno 17 jeer final dhiga isla gaaray Madrid ka soo muuqanayeen waxay ka soo bilaabtay 1989 xil caalad kaas Real final dhiga waxa ka badisay Atletico Bilbao Real Madrid sidoo kale tan waxa ka qaaday horyaalka Barcelona 4 gool halku badisay sidaas horyaalka looga faramarsaday ayadoo maalin kugu dambeeyay Madrid ay u baahnaayeen kaliya gool dareen ay ka fogaadaan ayaa laga badiyay horyaalkiina Barcelona ka qaaday kulan Barcelona 4 gool halay kaga badiyay kooxda lagu magacaabo Real Union markii aan fiirno marxalad kale waxa jirtay Madrid soo martay ku aadan daawadaash qabada 1932 daawadayaasha qiimaha badan waxa ku filnaatay barbardhac ebar ebar la galeen kooxda lagu magacaabo Racing Club sidaa darteed horyaalka siyaasi ku qaaday maalin kugu dambeeyay 32 ayaga qaadeen waxaan kala soo qaadan karnaa daawadayaash qiimaha badan intii u dhaxay 34 ilaa 36 Real Madrid waxa ku dhacay daawadayaash qiimaha badan 3 jeer ayay ku dhameysteen kaalinta labaad oo dabcan waxa diiwaan gashay sanadahaas Madrid waxay la kulmayeen niyajab waa 34 35 36 mar walba waxay ku dhameysanayeen kaalinta labaad horyaalkana ma aysan qaadeen mar walba waxay sugeen natiijooyinka ay la kulmi karaan Real Betis Atletico Bilbao iyo Atletico Bilbao mana aysan suura galin horyaalka inay dabcan 3 kooxood ka qaadaan dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa bartamihii lixdamaadkii waxay isqabteen Real Madrid iyo Atletico Madrid horyaalkii ku tartamayeen sida diiwaan gashan daawadayaash qiimaha badan Real Madrid waxay ku guuleysteen horyaalkii 64-65 ka qaadeen kooxda Atletico Madrid oo ay final dhiga isla gaareen laakiin sanadkii xigana daawadayaash qiimaha badan waxay ku guuleysteen kooxda Atletico Madrid waa 65-66 kadib markii Madrid maalinkii ugu dambeeyay horyaalka ay lumiyeen waxaan soo qaadan karnaa 1965 Real Madrid ayay horyaalka lagu haystay waxay sameeyeen oo ay dabcan wajahayeen kooxda Sevilla 4 gool halay guusha ku qaateen Sevilla dabcan Real Madrid ku durduriyeen waa 65 sidoo kale tan horyaalka maalinkaas waxay isku haysteen Valencia Valencia ayaga waxay ku badiyeen 2 gool halay kaga badiyeen Real Sociedad laakiin horyaalka Real Madrid ayaa qaaday waxaan soo qaadan karnaa daawadayaash qiimaha dagaal 3 geesood waxay la galeen hadda koor kooxda lagu magacaabo Real Sociedad waa dabyaaqadii 70-aadkii horantii 80-aadkii marka koowaad isqabteen xil caaradkii 79-80 kooxda kubada cagta Real Madrid horyaalka qaadeen oo waxay ka badiyeen Sevilla kadibna horyaalka waxay ku xogan Real Sociedad laakiin labada sano xigta Real Madrid nasiib darro waxay ku dhameysanayeen kaalinta labaad oo aqrisac markii isla gaarabo Real Sociedad ayaa dabcan horyaalka gacanta ku dhigeysay waxaan kala soo qaadan karnaa daawadayaash qiimaha badan Real Madrid horantii 90-aadkii waxa ku dhacday in dabcan Mestalla looga badiyay oo gool darro ay la kulmeen Valencia kadibna horyaalka waxa ka qaaday kooxda Barcelona sanadkii xiga markii la fashadana 92 mucjiso waxa ku dhigtay kooxda Tenerife maalin aysan idoobi karin oo gool darro ku dhacday ugu dambeyntiina daawadayaash qiimaha badan kooxda Barcelona ayaa horyaalka gacanta ku dhigtay dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa daawadayaash qiimaha 3 sano ee ugu dambeeyay Madrid ee dhacday final day isla gaarane naadiga horyaalka ma aysan lumin waa 2003 2007 iyo 2017 3 jeer waxay u baahdeen final day in lagu aamiyo horyaalka 3 jeer Madrid way guuleysteen horyaalkana gacanta ay ku dhigeen marka taariikh ahaan waxay leeyeen dabcan marxalad isku dhafan Madrid ku aadan horyaalka in laga qaado iyo inay ku guuleystaan markii la soo gaaray final day inkastoo dabcan sanadii ugu dambeeyay kooxdan dhibaato gaar aysan la kulmin bal markaana soo qaadana daawadayaash qiimaha badan qodob ku aadan hoggaamiyaha lagu magacaabo Lionel Messi oo Barcelona hoggaamiyaha waxa la sheegay inuu isaga tagay kooxda Barcelona xilli aan la ogeyn ciyaarankan kooxdan ugu soo laaban karay in kale sababtoo Messi uu ku daalay Barcelona niyajab xoogan oo kala kulmo wuxuu iska aaday fasax xagaagan ayuu dabcan kulanka ugu dambeeyay Barcelona ee dabcan maanta la ciyaaray Eber laakiin ciyaarta natiijo kuma xirno Liga gool dhalintiisana uu qaatsay u badantay marka Messi xalay muddo kadib fasax wuxuu u qaaday dalkiisa Argentina wuu isaga tagay kooxda Barcelona niyadna uma hayo inkastoo dabcan ciyaarankan u rajaynay project-ka cusub madaxweyne Juan Laporta bilaabay kooxda in lagu dhisi doono ayadoo Sergio Kun Aguero Memphis Depay ciyaartoy kale la keenin doono ciyaartoy kale raacdeen doono macaan cusub la keenay marka Messi wuxuu doonayaa fasax markuu ka soo laabto Barcelona isbeddel xoogan lagu sameeyo arko markaas kadib ayuu contract cusub qalin ku duugi doonaa marka Leo fasax uu iska qaata shuruudda watan waxa ay kooxda dhisa aan ku soo laabta naadiga ku qanacsanahay markaas contract cusub sayax doona sida haatan shabakada Mundo Deportivo iyo sidoo kale ee daabacan shabakada caanka marka bal marka
كان سوق هذا نقاط بكو آدن معاني كتاريخ ذا مانشستر يونايتد قروحية سير أليكس فرغوسن لباتن تدبسنا قروح بدن يونايتد كل هي وحول لك على الجولة الذهبية إيه لكن فرغوسن هاتن وريسه وبيحيم برنامج طبعا وريسه كخيب قاته وكل خيب قاته نينك الأمة عجارة نيفل برنامج كسؤالات تكو كوي ديو وهو وريس تمعاني كيس هو سير أليكس فرغوسن وحول نحكي وي دي درين كيس كو آدن جام من سليك فاينل كيس ودم بيلا بكوني كو طبعا برشلونة جران كون بلاك قاده صدح جولي هل طبعا لو قاده فرغوسن هبين كسوح وشيء قلد وقرن وسن إلا بكرن قلد كسوح تولي طبعا هدي باك تشيسون الرعسين لها ميسي وحولين نقلما بدن لهن سير أليكس فرغوسن دا وداش قبل وحول شيء طبعا مركي جول لو نحسد كوح يسمى مانشستر يونايتد إنه كوف فكرة يد طبعا وحي مركز كدم بي إن باك ودبر ليجو ميسي هذا نوع حد على مانشستر يونايتد قيب ترى عيار تمن دخل كده ما نقصه لابتن كورن كان عن جول كبربره ولا شكوح ذم ما يونايتد عيارين كلهم قاع وين روني كدب وحول فرغوسن هدي عيار تالي هالقيب ترى نقطتي طبعا قد قودن ببرن ليجو هنا في عنا وحاس تود ميسي وما بان ماكن لقصه ميسي وافس حول تحسن وحي كان تود هاي إنه جول نوع قاب عيار تلبي هالكديجو وقودن بنتي جول كي ديفيد فيان سوق روح بدنك قصه شقي ويونايتد كوب كحلاقه صدح جول هالمركز فرغوسن وحول قلت كأنجل مرنامه هي المامي دانا ووحو لوان سلكتي وحن كفكر ود عيارته سعته باك تشيسون حركة دبادق ميسي وحنو بايو كده وجدي عن دبادق لها ميسي باك إنه سنديبات النو جسنا لكن وحاس لون قيب ترى عيار تمر كأنه مرة يونايتد سفي عن وعيارنا يدعو عن كوه دبنا نجد هسي وده تحسن وحكة في استود ميسي هو سبيس بدن هلا جول نجد الشيء جول كلا بعد فيل لشان كالنتي سقاط مرك فرجوس وحو لقلت كاس أنجل مرنامه إلو بكري ووحو لكوب كوان قادي كنه بنتي أهان هدي عن باك تشيسون دبادق لها ميسي وعكت عكت وصار له وحو لي برشلونة هل كانوا حسمين كانوا وحدوا واليو لي أنا حرق هذول لكن أنا قاعد فسحي كوب كانوا أنا قاعد قاعد وكده واجي ودم بنتي دا وذي عشق ما بدنا أسوق قاعد أنا قاعد أكو أدن كوحد إف سي بار من جنبون سنيجا جرم الكمان تعيار يعني ولي بقلبت أفرتي بقرا إن محل جيس كفر كولن كوحد ودم بعيار يعني سهوري على كلاسيو عيار تاسو هلا عيار يعني كوحد أوكس بقولن كامر قصو إلا ذاك دي إف سي بار من جنب وحكر دي عدون السوق تم بلارن والله سمينا شخصيات كوحد أود كله سجارة مركي لا في لي عيار تويد إنك بدنا تبانك سنة ودم بس قادمين يعني كوا سوق على ديفيد ألبا شريم بوتني هاف مارتينيز يلا سقوطين دونا سدوا كلا تنا معاني كوحد إف سي بار منجن لولد السنة ودم بس هو جامن هانس فيليك أسيجنا كوحد وسجت تجا سقوطين بلان أيلا سمينا إن عكلا مركل فيش دا ودي عشق قيمة بدن معلمين تلبعد أما كالي عش اللبعد لش قينا هانس فيليك أو كم بدي أمرس لوف كلاس لجن دي إف سي بار منجن حلك جرم الكوين أسيجنا إف سي بار منجن وسجت تجا أو شق كلا يورا سن دونا سوبت وحي معنا معاني كلو مجا عجول النكسمان أسيجنا مجا عابن دونا أسيستنت كوج كيس مركل أمرس لوف كلاس أسيجنا معنت ولا مع سلامينيا شكل أنت أسكوم إيك دا ودي عشق بدو حسوا قادن كنا سوق العيارين كلو مجا ربط لويندوسكي وهو الرباط طبعا سكور جار انه سميه هدي وشبخه جار كولن اوكس با وهو نكون دون عيارين كو غور تاريخ اهم بوندسليغا جرمالكا هل حل عيارات كو قاد افرتن كو جول وهو تدبات كور بربري جراد مولر او افرتن جول كو قاد حل عيارات كه كون سغال بو تدبات تن كو تدبات تن الا ومركا كولن كي اف سي بار مونجن اي وجهه كو خد اوكس با لويندوسكو هو سكور انه سميه عيارتويد قارن كو خدن ولا مع سلامين دونا معاني كان ولا مع سلامين دونا غودهان برنامج كان دبغل عيارن كو سو قادن معلومات كحساب بدن انت اسن كو سو اجننا فيركينا كديب تو قادن بدن سو قادني هدي اتي صاحب نغو عصب دنا الكي سبسكرايب صار لايك شير كومنت كامرنا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.